asalaamu As calaykum waraxmatulaahi wabarakaatu akhyaarta hawada naga dhageysataa halkan na waa telefishinka skynet waa marka wa uu baqar kusoo dhawaaday wa qodobada ugu dooroon maxkamada sare ee dalka mareykanka dharbaaho u geysatay doodayaasha kahortaga ilmasoorida dhinaa kale wakiil ku saabsan xisbiga g o p amaa jamhuuriga oo sheegay in ay abuuri karto fursad mishel obama ay ku gasho tartanka madaxtimada dhinaca kale maalimahan ayaa bartamaha bulshada ayaa ka socdeen in ir s ay soo dirayso ideedkun tdooboqol dolar arintaas maxaa ku jira jawaabta naga suga ugu dambeydii golaha wasiirada soomaaliya oo ka hadlay kabxista ciidamada midooda afrika marka la gaaro bisha desembar kaas wuxuu ahaa qodobada uga dooran kusoo dhawaada asagoo fidsan dharbaaho loo geystay doodayaasha ka hortagga ilmasooridida maxkamadda sare ayaa kamiista diiday caqabad ku wajahan dacwada ilma isku sooridka loo yaqaano mafriston taasoo laminad ah in daawada aadiga ah isticmaalo ay sii ahaan karto mid si ballaaran loo heli karo maxkamadu waxay si wada jir ah oogolaatay ayna u ogaatay in kooxda dhaktarinta ka hortagga uurka ee suaala la keenay oaango-aankii maamulkii untada iyo daawooyinka markii lasoo gaafsho f d a ay fududaysay xilitaanka kaniinka maxkamadda ayaa xaqiijisay inaysan loogu keeni karin da'wad daqaatirta qoraa daawadaas ama kaniinkaas madaxweyne jo biden ayaa bayaan ku soo saaray o una ku sheegay in iyadoo so xukunku ka dhigan yahay in kaniinkan si fudud loo heli karo dagaalka horiyada tar, taranka uu sii socon doonaa ayuu yiri wixii ka dambeeyey xukunkii madaxda sare ee laba sano ka hor ee lagu baabi-iyey xuquuqda cilmasooridda loo yaqaano roverswade ma bedelayso xaqiiqda ah in xaqa ay xaweynadu u leedahay inay hesho daaweynta ay u baahan tahay in ay wiqato haddii aysan suurtagal ay ahayn gobolo badan ayuu raaiyey dhinaca kale xildhibaan andi ougles oo lagu soo doorto gobolka tennesee ayaa soo jeediyay in xukunka hanta biden ee kiiska kies, eedeymaha hubka federaalk u abuuri karo fursad michell obama kuk ay ku sameysato amaay ku gesho caqalka ad ogles ayaa ka jawaabayay telefishinka fox business morning arba-adii wuxuu carabku ku adkeeyay baahida loo qabo in cadaalada la raaco ka hor intaa uusan soo jeedin in, in madaxweyne joe biden laga yaabo inuu ka noqdo tartanka iyadoo oo lagu jiro xukunka dembiga ah ee wiilkiisa taas markaa la yidhaahdo waxaan u malaynayaa inay sidoo kale ay abuurinayso dimuqraadiyiinta sida mishell obama halkan quuska biden waxa oo dhan karaan xaye waxaan ilaalinaynaa gurigeyna waxaanu daryeeri doonaa wiilkiyna kadibna uu ogolaado mishel obama inay soo gasho ay tartanka ayuu yiri sababtoo ah mar labaad joe biden kuma guulaysan karo doorashadan waxayna ay og yihiin ina ugu baahan yihiin musharax kale oclis ayaa raa'iyey marwadii hore ee madaxweynaha ayaa si ad u sheegtay in aanay doonaynin in ay dib ugu soo laabato aqalka ad ee eh, laga xukuma dalka maraykanka xafiskeeda ayaa sheegay horaantii sanadkan in aysan sa, utartimi doonin madaxweyne iyadoo leh mitrs obama waxay taagarsaa taagaray u tahay madaxweyne joe biden iyo madaxweyne ku-xigeenka camalaharis lahooda dib-u doorashada tiro badan ka Kamal ha, no, tirsan xisbiga jamhuuriga ayaa soo bandhigay fikirado ah in obama ay ku bedeli karto biden bisha november oo ay ku jiraan acortila green iyo senator ted cruiz kasoo doorto texas si kastabaha ahaatee obama ayaa ku elelisay inaysan doon doonaynin -in oo ay diyaarle u tahay inay taageerto joe biden iyo camalo harris dhinaca kale su-aasha ay taagan tahay maalimahan bartamaha bulshada internet-ka ay tahay ires <laughs> ma soo diraysa siddeed kun todoba boqol dollar jeegaag ah balse su-aashaa jawaabteeda ay noqotay maya mahaa yeelay irs ma soo dirayso jeegakiin ah afyin ires ayuu u hadlay ayuu sheegay inay tahay skam ama kiyaano ay maleegayaan kuwa dadka internetka ka dhaca waxay kale ay sheegeen inay bulshadu ay ka foojignaadaan halkan aad kula socotaan waa telefishinka skynet golaha wasiirada soomaaliya oo ka hadlay kabixista ciidamada midooda africa markaa la gaaro bisha decembar labad kun io afarlabaatan iyadoo tallaabo muhiim ah loo e, qaaday dhanka hoojinta isla xisaabtanka iyo daxfurnaanta xukuumadda golaha wasiirada xukuumadda soomaaliya oo u hory ugu horeeya wasiir wasaaraha xamse abdi bare ayaa ansixiyay xeerar cusub o looga dhaqaayo xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka arrintaa ayaa dhacday intii lagu guda jiray shirka toddobaadaha ah ee gobollaha wasiiradda kaas oo sidoo kale diirada lagu saaray arrimaha amniga qaranka iyo waxbarashada muhiimka ah wasaaradda gaashaandhiga ayaa ra-isul wasaaraha ugu warbixisay kabixitaanka ciidamada midooda afrika ee ku meel gaarka ah ee soomaaliya markii lasoo gaabsho atimis iyo qorshaha kala guurka ah ee ciidanka id, hooga dalka soomaaliya ay si buda aula wareegayaan mas-uuliyinta ada amniga guud markaa la gaaro decembar golaha wasiirada ayaa ku boogaadiyay ciidanka oo guulo kasoo hooyay howlgalo ka dhan ah kooxda qabaajirta ah gaar ahaan kuwa kusoo bandhigay guulihii ugu dambeeyey ee laga gaaray diganada jubbaland iyo galmudug dhinaawaxbarasada wasaarada waxbarashada hidhaha iyo taaliinta sare ayaa soo bandhigtay warbixin ku saabsan diyaargarooga imtixaanka dugsiyada sare eee dalka ee fasalka afraad ee sanad dugsiyaedka labada kunsadexlabaatani lad kun afrlaaatansanadkan in ka badan soddon iyo todobo kun oo arday ah ayaa la filaya inay ka qayb galaan imtixaanada kuwaas oo sii joogto ah dadka dalka oo dhan uga socday tobankii sano ee la soo dhaafay qaabdhismeedka sharci ee cusub ee la dhansixiyey ee xafiiska hantida dhowrka guud ayaa lagu wada lagu wadaa in lagu hoojiyo dhaqanka sharciga taasoo ay tallaabo muhiim ah loogu ilaalinaayo sharafta dnidaamka maamulka maaliyadda soomaaliya go-aankan golaha wasiiradda wuxuu u uh, hoosta ka hariiqayaa sida ay dowladda ugu go-aan tahay hufnaanta iyo iyo isla xisaabtanka iyadoo soomaaliya ay sii wadato geeddiso odka hasalooni daro iyo horumarka intas waxaa naga ahaa warqararkeena tan iyo mar kale nabadgelyo